inaa miisaaniyadda 2022-ka waxaynu ansixinaynaa miisaaniyadda dowladaha hoose iyo hay'adaha madaxa banaan. Waxaynu kaloo ansixinaynaa soo jeedinta lifaaqa guddiga maaliyadda oo ka kooban 18 qodob. Waa sidaas. Marka koowaad, miisaaniyadda labada miisaaniyadood waxay ka kooban yihiin labada miisaaniyad guud ahaan dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha madaxa banaan oo ka kooban 3,474,802,505,503,530 oo ah miisaaniyadda guud oo ah wasaaradda dowladda dhexe, miisaaniyadda dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa banaan oo lagu kabay lifaaqa soo jeedinta guddiga miisaaniyadda oo soo jeedisay 18 qodob oo kala ah in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay daraasad dhammaystiran ka samayso sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha berriga, isla markaana loogu soo guri lahaa dakhliga looga soo guuri lahaa dakhliga ku tiirsan kastamada 87%. Nambarka labaad oo ah in dowladaha hoose ay hirgeliyaan nidaamka casriga ah ee maamulka miisaaniyadda lagana bilaabo 11 degmo. Qodobka koowaad waa in wasaaradda horumarinta maaliyaddu 2% horumarinta gobollada bari ay ku soo dhammaystirto miisaaniyadda 2023, isla markaana ay soo mashaariicayso 2027. Waxaa soo baxday in 2% aan dhammaantood miisaaniyadda gobollada la gelinin ee lagu qaybiyey miisaaniyadaha kala duwan ee dalka. Marka waxay soo jeediyeen in sanadka soo socda lasoo wada geliyo 2027 mashaariic laga dhigo. Qodobka labaad, in miisaaniyadda dowladda hoose iyo hay-adaha madaxa banaan dib u eegis lagu sameeyo, isla markaana loo diyaariyo hanaanka casriga ah ee Standard Chartered of Accountants si kor loogu qaado daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka. In dhammaan hay-adaha aan haysan xeer lagu aasaasay golayaashu ansixiyeen, isla markaana helo aqoonta miisaaniyadeed sida ciidamada dabdabiska, hay-adda cilmi baarista, madbacadda qaranka, hamaha shidaalka ay golaha horkeenaan muddo 6 bilood ah xeerarkoodii la horkeeno. Qodobka afraad, in miisaaniyadda 2023-ka lagu daro dakhliga iyo kharashaadka hay-adaha aan ku jirin miisaaniyadda si loo helo miisaaniyad dhammaystiran. In la iswaafajiyo, lana daadejiyo, lana gaarsiiyo dhammaan dowladaha hoose ee degmooyinka dalka miisaaniyadda lagu soo dhammaystiro qoondada kabka miisaaniyadda 2,200,000 loona raaco xeerka ismaamulka gobollada ee degmooyinka 23/2019. In kaalmada miisaaniyadda ee dugsiyada la siiyo ama baahiyaha gaarka ah ama boordarada la siiyo loogu qaybiyo miisaaniyadooda tirada ardayda. In wakaaladaha biyaha iyo hay-adaha madaxa banaan maamulka miisaaniyadda iyo habka bixinta qandaraasyada lagu sameeyo maamul toosin, lana waafajiyo nidaamka casriga ah ee maamulka maaliyadda iyo habraaca qandaraasyada qaranka. Maadaama qaabdhismeedka Komishanka Tamarta aanu waafaqsanayn xeerka tamarta, waa qaabka loo soo xulay, xeerka ay ku aasaasan tahay waa xeer saxa, shaqaalihiina waa joogaan, laakiin qaabka loo soo xulay ma waafaqsana xeer qaabdhismeedkii Komishanka Tamarta. Sidaa darteed, in madaxweynu muddo 6 bilood ah ku saxo qaabdhismeedka Komishanka Tamarta Qaranka, in kaalmada la siiyo kooxaha fanaaninta qaranka si siman ay wasaaradda warfaafinta ugu qaybiso, in diyaarinta iyo soo gudbinta miisaaniyadda loo raaco xeerka maamulka miisaaniyadda qaranka 75/2016 oo lagu sugayo muddada golaha loogu soo gudbinayo sida xeerka ku qoran. Sidaad ogtihiin, waxay ahayd in Oktoobar 1-deedi leena soo gudbiyo Diseembar dhammaadkeedii baynu helnay. Waa in sanadka 2022-ka dowladda hoose ee gibinay ay isticmaasho miisaaniyaddii 2022. Dakhliga dheeraadka ee soo baxana waa in la mashaariicayo, isla markaana laga ansixiyo golaha deegaanka, maadaama uu hawl iyo burayimiin
si aan shaqadii u joogsanin inay ku sii dhaqato miisaaniyadii hore. In miisaaniyada 2023 loo kordhiyo mushaarka macallimiinta iyo baahda caafimaadka, maadaama ay shirka ciidamada awoodda saaray in labada qolana sanadka dambe awoodda la saaro. In qoodooyinka accountiska kaydka qaranka ku jira miisaaniyada qaranka ay wasaaraddu u soo gudbiso golaha wakiilada hadhaaga ku jira sanad walba ee kaydka qaranka, ama ha noqoto hawlgab, ha noqoto ama xuquuq shaqaale, ha noqoto hantida ku jirta, inay mar walba miisaaniyada ku caddaato soona raacdo miisaaniyada 2023-ka. In sanad miisaaniyad kasta ay wasaaraddu soo gudbiso xogta daymaha qaranka oo ay caddaadaan daymuhu waxay yihiin meesha ay ka yimaadeen iyo cidda ugu leh xilliga ay ka soo wareegeen. In wasaaraddu soo gudbiso sanad miisaaniyad kasta warbixinta faa'iidada iyo khasaaraha mashaariicda maalgelinada ee dowladdu ku jirto sidii tiidakada ayaynu haddeer ka hadlaynay oo kale. In magacyada wasaaradaha iyo hay-adaha ku jira miisaaniyadda loo raaco sida uu dhigayo xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee xeer lambar 2017-2019. In dowladdu xoogga saarto islamarkaana dhiirigeliso wax soo saarka gudaha, waa arrintaas oo aynu maalinta dhowna su'aalahayna ku badnayd oo ahay dhiirigelinta wax soo saarka dalka si loo helo food security iyo in wax soo saarka dalka la dhiirigeliyo lana ilaaliyo la protectgareeyo. In arrintaas yadaa qodobka 8-aad waa soo jeedintaas ee ah in 900 million 204,447 laga jaro 4 madax ee kala ah kharashka alaabta iyo adeega, kharashka lama filaanka ah, iibsiga saamiga fiber optica, sanduuqa aqoonsi raadinta kororkiisii oo 104% loo kordhiyey 120%, kharashaadka kale 20%, lana geliyo hay-adahan qoysku xusan loo qaybiyo dhammaantood oo ah mushaarka ciidamada 110% ah, mashruuca doorashooyinku 7 billion ah, guddiga tacliinta 7 billion ah, wasaaradda waxbarashada mushaarka shaqaalaha ku meelgaarku 1 billion ah, wasaaradda waxbarashada xarunta agoomaha Hargeysa 200 million ah, kaalmada xarunta ubad gargaar oo 176 million ah, kaalmada ururka naafada ee SDHO oo 500 million ah, kaalmada ururka agoomaha Talantaab oo 200 million ah, kaalmada ururka Adams Academy 300 million ah, mashruuca biyo ballaarinta Ceergaabo oo 2 billion iyo 800 million ah, kaydka biyaha Burco oo 2 billion iyo 800 million ah, mushaarka shaqaalaha ku meelgaarka wasaaradda caafimaadka 200 qof oo 2 billion oo shilin ah, wasaaradda caafimaadka dhismaha cusbitaalka TBD ee Burma oo 1 billion iyo 400 million ah, wasaaradda gaadiidka dhismaha wadada Baki oo 1 billion iyo 400 million ah, kaalmada guddiga wanaag furista iyo xumaan ribista oo 318,944,000 shilin ah oo yara u dhiganta kharashkii laga jaray ee ahaa 9,900,000,000,2,8,464,000,18 soo jeedista iyo miisaaniyaddii xukuumadda ama dowladda dhexe, hay-adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose aynu akhrinay mudanayaasha ogol inaynu sidaa ku ansixino gacanta taagan. midna wasiirkaa sameeyey, midna guddidaa samaysay, saddexda wata la isku hayo confusionka. Qodobkan in la saxbo weyn leh. Fadhiyay 76 mudanaha fadhiyay
waxaan saxiyay 70 mudane 6 mudane diiday 3 baa ka musay gudoomiyuhu lama codayn sidaas ay ku ansaxday miisaaniyadda 2022 iyo lifaaqii ay soo gudbiyeen gudiga dhaqaalaha iyo maaliyadda.